waxa magaalada Muqdisho lagu burburiyay dhismayaal la sheegay in lagu dhisay sharci darro. Dhismayaashaasi ayaa dhulka la simay, waxaana la sheegay in dhismayaashaasi si sharci darro ah looga dhisay agagaarka garoonka LLB Janaayo ee magaalada Muqdisho. Sida uu bartiisa Facebook ku soo baahiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariizo, waxaana la sheegay in guryahaasi si sharci darro ah looga dhisay agagaarka garoonkaasi. Ayaan Faisal Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.